golaha deegaanka cusub ee degmada Caynaba ayaa maanta si rasmi ah u doortay maayirka iyo ku xigeenka cusub ee golaha si hoggaamin doona. Todoba xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Caynaba ayaa maayirka cusub ee degmadaasi u doortay Xasan Yuusuf Aadan, halka ku xigeenkiisana ay u doorteen Cabdixaafid Ibraahim Libaax. Intii aan lagu gudagelin cod u qaadista maayirka iyo ku xigeenka cusub ee golaha deegaanka degmada Caynaba, ayaa sagaalka xubnood ee golahani ka kooban yahay waxaa halkaasi si rasmi ah ugu dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraaro. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay doorashada maayirka iyo ku xigeenka cusub. Waxa guuleystay lambar kow oo ku guuleystay guddoomiyaha degmada Caynaba ee golaha deegaanka waa Xasan Yuusuf Aadan Samatar oo todoba ku guuleystay. Ku xigeenkiisuna waxa weeye Cabdixaafid Ibraahim Abokor oo todoba cod isaguna ku guuleystay. Maayirka cusub ee degmada Caynaba loo doortay Xasan Yuusuf Aadan iyo ku xigeenkiisa cusub Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax ayaa ka dareen celiyay xilkan cusub ee loo doortay, iyadoo sidoo kalena Maxamed Haybe Maxamuud oo ahaa musharaxii lagaga guuleystay xilka maayirnimo uu halkaasi uga hambalyeeyey maayirka cusub ee la doortay. Aniga oo ah ninka loo doortay maayirka degmada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, waxaan mahadnaq u jeedinayaa awalan marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad waxaan mahadgaar u jeedinayaa xildhibaanada ii codeeyay ee iga dhigay inaan noqdo maayirka degmada Caynaba. Anigu waxaan ahay waayo aragga degmada Caynaba siba dowladeed hoose, waayo 20 sannadood ayaan kasoo shaqeynayay, maran ahaa shaqaale iyo maran ahaa xildhibaanadii horeba. Insha allahu waxaan ballan qaadayaa waxa laala wixii ka qalloocnaa oo dhan baan garanaya. Insha allahu waxaan ballan qaadayaa inaan toosin doono si cadaaladan ummadda ugu adeegi doono. Magacaygu waa Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, waxaan ahay maayir ku-xigeenka cusub ee loo doortay degmada Caynaba. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar ee codkooda halkan maanta ku joogno. Waxaan marka labaad u mahadcelinayaa xildhibaanadiina doortay ee codkooda golaha deegaankana siiyey. Dhammaanna waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin sida fiican aad noogu codayseen. Mar labaadkana sida runtii waxaa sharaf iyo qiimo badan maanta igu fadhiday inaan isku soo sharaxo guddoomiyaha degmada Caynaba. Sida runtii anigoo isbidayay inaan kartideeda iyo aqoonteeda iyo dhalinyaranimadeeda iyo waayo aragnimadeeda guda iyo dibad iyo shaqada aan qaban doono aqoon deeply aan u lahaa oo aan heer master aan ka gaadhay, sida runtii inaan jeclaystay inaan deegaankii aan ku dhashay ee ku soo barbaaray inaan hoosta ka soo bilaabo oo aanan dowladda dhexe ka bilaabo inaan hoosta iyo basekan ka soo bilaabo. Sida runtii aad baan ugu mahadcelinayaa bulshaweynta gobolka Saraar ee codka maanta halkan aan ku fadhiino nasiisay. Mar labaadkana waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa oo mahad gaar aan siinayaa xubinta maanta aan ka helay golaha deegaanka cusub ee degmada Caynaba. Waxaan sidoo kale iyagana u mahadcelinayaa xildhibaanada kale ee iga codeeyay. Kursigu waynu ognahay inuusan laba qof qaadin, kursigu waa hal qof weeyaan. Maantana Ilaahay wuxuu calfay oo igmay Xasan inaan isla shaqeeyo ayaa iga go'aanay waajibaadkayga koobaad noqon doonta insha allahu tacaala. Barasaabka gobolka Saraar mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirkii hore degmada Caynaba waqtigu haatan ka dhammaaday iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynaba oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u hambaliyey xubnaha cusub ee maanta la doortay, waxayna si weyn loo dardaarmeen golaha deegaanka cusub ee degmada Caynaba. Waxaan leeyahay guul bay intaagan ay ku ligeen kuwa kaydka iyo kuwa soo baxayba. Dardaarankeennu xubnaha golaha deegaanka ee halkan fadhiya wuu dabayn doonaa iyadoo dhinacyo badan leh. Waqtiga dambe ayaynu isu sheegi doonaa oo dhinacyo badan, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, meelaha ay dowladda hoose mariso iyo meelaha ay uga baahan tahay in laga sii ambaqaado gaar baynu isugu ahaan doonaa ishtiraarkeenna dambe. Hadda waa mahadnaquun. Laakiin waxaan oran lahaa kelmaddeeda dhalinyaraatiin, marka laga reebo odagandaan isku daadanahay in ballan soo gelgelinayay, marka laga reebo intiina kale dhalinyaraatiin, maskaxdii cusbayd iyo dhiiggii cusbaa ee ummaddu idin ku xuuqday waxaa la doonayaa waxa dhiman dowladda hoose inaad ku kordhisaan. Waynoo haray maanta waxaan halkan aanu ka hadlaynaa un waxa weeyaan inaynu baarigno lana dardaaranno runtii sida quruxda badan leh ee runtii sharafta badan ee xulimaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba ay runtii u tartameen transparency uu ka muuqdo oo ay ka muuqato biseyl ma garanaysaa siyaasadeed, oo runtii in sagaalka xubnoodu meel keliya gacanta u taagaan dhadhan ma samaynayso, laakiin waxa dhadhan samaynaysa in runtii la tartamo oo runtii codkaa lagu kala baxo. Waa biseylka siyaasadeed iyo biseylka dimuqraadiyadda ee runtii aynu doonayno inaan bulshadeenna u horseedno sida hufan iyo sharafta leh
أي قعدت وتأكتن هنتي سوهم بريئين بعندنا قيمة قارية معنا قارن نص ما ينسى أدبنا مركا عندنا شرفنا وقتهاي إن أنو إذن لو إذا قدر يك يحل ألق با إذن هري الله إلهي هذا مقاس ربنا إذن كنا أيان لي هاي دادو حاتين ولا لا أدي أدبنا وجدين تحجلنا وأنا جانا وحبلنا غالية إن أن سي مب يميسان لي إذن كرش خيو حق هرو مركا أي حق اللي بتجلي ذا أي إن عوال بودي أنا جانا وحنا جرب كيني شام عبود عدي ورباهين تقرن كسومالي لان عينا بقى.